السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. isku soo laabad wanaagsan kusoo dhawaada channelkayga TikTok sajiya hadii hore inoo joogto muuqaalka inoo la garay muuqaalkeena maanta waxaan ku eegaynaa 5 waxyaabood oo bikrada jabiya insha Allah biidmilaahi garaandii gudagalna muuqaalkeena bikradu waa xub u dhaxeeya farjiga habeenka iyo qaybta dhexe ee banaankiisa wuxuu leeyahay daloolo yar yar oo dhiiga caadada soo mara sida daraadeeda noocyada xoobku bikrada way kala duwan yihiin gabdhahu way ku kala duwan yihiin xoobka bikrada gabdhaha ayaa loo qaybiyaa 3 qaybood kow mid waa xoob qafiif ah oo jircan 2 midna waa xoob adag oo xoogan 3 midna waa xoob iska normal ah una eg sida bisha dhalanayso kale waxa ugu weyn ee bikrada jabiya waa galmada laakiin waxa jira waxyaabo kale oo iyaguna bikrada jabiya waxaana kamid ah kow isticmaalka faraha 2 baaskiilka iyo wixii la midka ah ay fuulaan gabdhaha 3 siigeysiga 5 dhiiga caadada oo xoog u socda intaas waxay ka qayb qaataan bikra jabinta gabdhaha haddaba aan idin xasuusiyo waxay ku xirantaa bikra jabinta inta aan soo sheegnay qof kasta da'diisa ayuu ku xiran tahay da'da waxaynu u leenahay gabadha mar walba ay ku darsato sanad ama ay sii qangaareysaba xubkeedu wuu sii jilcayaa wuuna sii furmayaa kadibna gabadha haddii ay gaarto 25 ilaa 28 sano lagu guursado markaas waxaa la arki karaa xaalad ah in ay gabadhi markii la bikra jabinayo ay noqoto mid sahlan aysan ka imaanin wax dhiig ah gabadha marka ay leedahay bikrada balaastiga u eg ninkeeda wuxuu u maleynayaa in aysan bikra jabin maxaa yeelay isticmaalka uu bilaabo wixii way ku taraaraxayaan ama saad ay u galayaan kadibna wuxuu u maleynayaa qoftan in aysan bikra ahayn laakiin ma oga asaga markii da'da koowaad ee dhasho ay bikra jabaysaa gabdha noocan ah ayaa jira marka bikradu waxa ay ku xiran tahay gabadha sida uu eebe u soo abuuray waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani fadlan si share garay muuqaalkana la garay si ay ugu faa'iideystaan qaar ka mid ah asxaabtaada wixii su'aalo ahna qabtana nagu reeb qaybta commentiga insha Allah